kulanti wacan wanaagsan idin lahaantii boo nabad daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaraha oo hadahan oo kala todobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliland barnaamijkeena daawadayaal waxa idin ka imanaya studiyaha koowaad ee telefishinka ee magaalada Hargeysa barnaamijkeena daawadayaal todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa ama baynu ku eegi doonaa tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaybtii labaad si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay caasimadda Hargeysa haddii tahay dhinaca kubadda cagta kubadda kolayga iyo waliba orodada bal ciyaarahaas kala duwan iyo daawadayaal sidii loo kala guuleystay daawasho wanaagsan tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ayaa maalinnimadii sabtida ee todobaadkan la soo gabagabeeyay waxaana ciyaarta ka madanbaysta ee finalka isku horimid xulalka gobolada Awdal iyo Saaxil xulka gobolka Awdal ayaa ahayd markii labaad ee uu iska xadiray ciyaarta ka madanbaysta tan iyo intii ciyaaraha gobolada Soomaaliland la bilaabay sanadkii 2017 ayaa ahayd markii ugu horeysay ee ciyaaraha gobolada finalka gaareen waqtigaas oo ay guushu raacday xulka gobolka Togdheer dhinaca xulka gobolka Saaxil ayaa iyagu sameeyay taariikh cusub kuwaas oo markii ugu horeysay iska xadiray ciyaarta ka madanbaysta tan iyo intii ciyaaraha gobolada Soomaaliland la bilaabay labada xul gobol ayaa ciyaaraha afar dhamaadka ee semi-finalka ka soo kala guuleystay gobolada Daadmareed iyo Gabiley kuwaas oo labada gobolba gool kulaad ku soo guuleystay xulka gobolka Awdal ayaa isagu ka soo guuleystay Gabiley halka sidoo kale xulka gobolka Saaxilna uu ka soo guuleystay Daadmareed labada xul gobol ayaa markii ay ciyaartu bilaabatay ku bilaabay kubad daafacasho u badan taasi oo aad moodaysay in labada ciyaaryahan ee loo lumiyay in midkoodba uu eeganayo meel uu ka kale ka weerari karo oo uu jilicsan yahay taasi oo muddo shan daqiiqo ah sidaasi kubaddu ku socotay hase ahaatee ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal ayaa daqiiqadii lixaad soo qaaday weerarkoodii ugu fiicnaa kubad ahayd laaga xorta ah oo loo dhigay ciyaaryahanada Awdal ayuu ciyaaryahan Cabdirashiid oo culusow madaxa u saaray ciyaaryahan Jaamac kaasi oo la beegsaday goolka xulka Saaxil hase ahaatee iyadoo goolka Saaxil ee xagasha midig ee ka maray rabta kubaddu waxa ka faa'iideeyay ciyaaryahan Cabdirashiid Cabdullaahi oo lambarka 14aad u sitay gobolka Awdal kaasi oo mid ka mid ah daafacyahanada gobolka Saaxil ku sababeeyay in uu iska dhaliyo kubaddaasi waxaana sidaasina kula yimaadeen goolkoodii koowaad oo ahaa goolasha nooca loo yaqaano on goal ciyaaryahanada xulka gobolka Saaxil oo raadca ugu jiray in ay la yimaadaan goolka Baraajaha ayay mar kale la soo diristay murugo kadib markii daqiiqadii 43aad ee dhammaadka qaybta hore ee ciyaarta kubad uu soo daadihiyay ciyaaryahanka Baasha Bidix ee weerarka uga ciyaara xulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan oo kubad qurux badan inta uu u dhiibay saaxiibkii Bahdoon oo gool dhaliyaha Awdal ah inta uu Bahdoon kubadda loo dhiibay hal mar lugta midig ku taabtay oo ku sii turkistay markii labaadna ha dhinaca ka dhigay gool haya Cali Sacuudi oo hoggaanka u sii deeyay Bahdoon Axmed Sharif isagoo dareemaya inuu joogo magaaladiisii tuuladiisii degmadiisii gobolkiisii Bahdoon weerar Bahdoon gool Bahdoon ayaan haliye lambarka 9aad ee xulka gobolka Awdal ciyaaryahan Bahdoon goolkan uu dhaliyay ayuu goolashiisa uu dhaliyay intii uu tartanku socday waxa uu ka dhigay afar gool qaybta hore ciyaartuna waxay ku soo ilaatay 2-0 ay ku gacan sarreeyaan ciyaaryahanada Awdal markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ay ciyaaryahanada Saaxil la soo galeen garoonka tamar kubadeed oo ka awood badan qaab ciyaareedka ay qaybtii hore ee ciyaarta soo bandhigeen kuwaas oo qaybta dambe weeraro halis geliyay goolka xulka Awdal ku soo qaaday waxaana daqiiqadii 10aad ee bilowga qaybtan dambe ciyaaryahanada Saaxil heleen fursadii ugu qaalaysanayd taasi oo ahayd gool kulaad loo dhigay waxaana u doorteen in uu gool u sarifo gool kulaadkaasi wiilka dahabiga ah ee Mustafa Saleeban Mustafa Meesi oo weerarka uga ciyaara xulka gobolka Saaxil hase ahaatee waa u tahay kari waayey in uu gool u beddelo gool kulaadkaasi loo doortay oo sida shabeelka oo kale inta uu isku kala bixiyay goolhayaha Awdal Baashe Yuusuf ayuu ka badbaadiyay oo uu diiday goolkaasi in uu ka dhasho xulkiisa Awdal fursadaasi Mustafa Saleeban uu lumiyay waxa kale oo ay rajadi ku noqotay suuragalnimada ku guuleysiga gool dhalinta ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee sanadkan 2016 oo ciyaaryahankani uu tartamayay maadaama uu afar gool lahaa kuna wehelinayeen ciyaaryahanada Maxamed Injineerka oo ka tirsan gobolka Xaysimo iyo Bahdoon oo Awdal ah
ولو جول دلنتا وكوجول استي محمد إنجنيركا أو كم دع ياري هنذا جبل كحيسمو سيدا أوجو أمي حريركا جبدة عكت سوماليلان يقو شجعي إن كقبل مريان سدح ليدا أو هالكلن دليه إيه لب جول أو دقيقة كوبن أو إسكو حجة جدهود أو كل دليه بس مركا سيدا نوكل النقض أو ياري هنو إسكو جول النقض عن الشرع حريركا جبدة عكت أدون كأفيفا وحقول لي إن جول دلنتا لجودون سير ياري هنكلينا قدلنتا قدام بيا daqiiqadii 7 iyo 6daanaal ayay xulka gobolka saaxil la yimaadeen goolkoodii koowaad kadib markii uu gool uu qaawiyay ka haa Mustafa Meesu uu madaxa ku dhaliyay ciyaarahan caaqilka natiijada ciyaartuna waxay noqotay 2 iyo 1 ay ku gacan sareeyaan awdo Mustafa Meesu ku daas weey kuulay ci ولو حلك جبل كساح لا يدل بدن كل بحيان إن أيلي ما دن جول كبراشها ما ينقون إن قاركف إذا استفسدها الصومري قبل بدن عيارتنا وحاي كده معطي لبقي هلا يقوش كرة عض عياري هنا ده حلك جبل كأفضل سدع سنة وحاي كحقي جستين كجوليس جمرك وجوه الرئيسي إهريال ككبد عقت عيارها جبل لدى الصومالي لان دين عهريال ككبد كلاج وح مرك وجوه الرئيسي كجوليس جبل كساح دين عترتن كأردة فين الكنا وح كان تكواد كجوليس جبل كأفضل هل كان تلبعض أي وضع جلنا جبل لدى جبل يهود كالنتا صدقنا يوضا جلان قبل هذا ساقل يتوك دير مركي اي سورد ما تغيارتا كما تنبيستا اي فانا الكوحا قرونك هرقيس استاديوم لقو قبتا حفلت لقوسو قبل قبين يترتك عيارها قبل لدى سومالي لان تاسيو لبحنا يبلاد شرفي لقو ما موسي عياريه نادي كالدوانا اي ترتك كاقيب قادني سيد عياريه نادي اوغو وناكسنا ترتك انتي وسوغدي اي دين عكو بدا عكتا كوليغا يو رددا عياريه نادي قولدرين تاكو قوليستي اي كو بدا كوليغا يكو بدا عكتا كالمي هراء اي رددا لكالقلي اي حمنا دور مهيما كسوقاتي قبسو ميدا ترتك عيارها قبل لدى سومالي لان waxana bilaash sharafyada si dhamaan tood bixinayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gabagabada tartanka ka soo qayb galay isagoo ugu dambeeyna gudoonsiiyay horyaalkii sanadka ee dhinaca kubadda cagta xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Saaxil oo ku guuleystay horyaalka kubadda kolayga hadaba daawaday xafladdaasi iyo sida biladaha loogu kala guuleystay aynu wada daawanno erey Khalid xul waxaanu mutaystay ciyaarahaankii ugu wanaagsanaa ee tan iyo intii ay socotay kubadda kolayga Soomaaliland uu qaatay madaxweynaha Soomaaliland ayaa bilaash sharaf uu Khalid Dhuxul ku guuleystay oo xulka gobolka Gabeelay u ciyaaray kubadda kolayga ayaa hadda madaxweynuhu siiyay biladii uu ugu talagalay kuna maamusay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Saahil awl hadda madaxweynaha ayaa ka gudoomi doona bilaash sharaftaasi ee uu ku maamusay sida ay baahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland iyo xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland ay sheegeen tababarihii xulka gobolka Awdal ayaa madaxweynuhu hadda gudoosin doonaa bilaa sharaf uu ku mutaystay tababarihii ugu wanaagsanaa ee kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka socday magaalada Hargeysa gaar ahaan garoonka Timcade xulka gobolka Saaxil ayaa hadda la gudoosin doonaa biladii iyo sidoo kale koobkii ay ku guuleysteen ee tartanka kubadda kolayga ee Soomaaliland Ahmed Umar oo kamid ah xulka gobolka Saaxil ayaa biladii ugu horeysay la gudoonsiiyay ciyaaryahanada xulka gobolka Saaxil waxay gudoomi doonaan biladihii kadibna waxa madaxweynuhu si toos ah u gudoonsiin doonaa koobkii loogu talagalay ciyaarta kubadda kolayga ee ay ku guuleysteen xulka gobolka Saaxil gaar ahaan ka socotay garoonka Timcade ee magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Soomaaliland Cabdullaahi Faarax Maydhane wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Soomaaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland ayaa iyagu u taagan masraxa sidii ay u gudoosin lahaayeen ciyaaryahanada ka tirsan xulka gobolka Saaxil koobkii iyo sidoo kale biladihii lagu maamusayay ee ciyaar wanaaga iyo sidoo kale guushaba ay kaga heleen xulka gobolka Gabeelay ee hubinimadii xalay tola ahaa kaga guuleysteen garoonka Timcade ee magaalada Hargeysa kadib madaxweynuhu waxa uu si toosa koobka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee kubadda cagta uu gudoonsiin doonaa xulka gobolka Awdal oo iyagu
إن كابتن كحولك قبل كساحل محمود كتو أو كابتن واحد حولك قبل كساحل أيه سر رسمي أو قدومي كوبكا عبد الرشيد أحمد أحمد عبد الرشيد كابتن كحولك قبل كساحل كوبدة كوليجا أيه كوبكا أو قدومي حولك قبل كساحل كوبكا كوبدة كوليجا كوجوليستين أحمد عبد الرشيد كابتن كحولك قبل كساحل كوبدة كوليجا إن هب قدومي كحولين كحرير كعيارة فضودة الصومالان أنا هذا قدومي كحولين كحرير ككوبدة عكت الصومالان أي يسوق هذا وير يا قرصور ياشي مدة دور يتوان كعشاء بدور أنت سوريك ستة وصا وقرصور يا قرصور يا الله كها ciyaartani kubada cagta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ka dhacaysay iyagu sida fiican garsoorka uu ahaa hadda ayay garoonka soo kasoo gali doonaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gudoonsi doonaa bil sharaf ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dalxiiska Soomaaliland iyo sidoo kale xiriirka kubada cagtu ay ku maamuseen garsoorayaashaasi koob iyo toban garsoore ayaa hadda stage ka taagan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gudoonsiin doona ee bilad sharafti garsoorka kubada cagta jamhuuriyadda Soomaaliland ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa oo ugu horeeyo ee garsoorihiisagu maanta dhexdhexaadka ka ahaa ama garsooraha ka ahaa kubada cagtan maanta ka dhacaysay garoonka Hargeysa Stadium ee xarunka gobolada Awdal iyo Saaxil isagu garsooraha ka ayaa ugu horgudoomay biladii loogu talagalay sida fiicneyd ee garsoorka uga ahaa oo maba uga garsoorayay ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee 27-kii bishan October ee ka bilaabmatay garoonka Hargeysa Stadium maantana lagu soo gabagabeeyay isla garoonkaasi oo xulka gobolka Awdal ay si rasmi ah ugu guuleysteen hadda waxaa garoonka si rasmi ah uga soo bixi doona xulalka gobolada Saaxil iyo Awdal oo isagu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gudoonsiin doono koobkii xulka gobolka Awdal halka ciyaaryahanada xulka gobolka Saaxilna uu ku gudoonsiin doono bilo sharaftii lagu maamuusayay maadaama ay final yimaadeen noqdeenna kooxdii labaad ee ku guuleysata ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee garoonka Hargeysa Stadium ee ka socotay xulka gobolka Saaxil oo ugu horeeyo kabtan Cabdicasiis Taha kabtanka xulka gobolka Saaxil ee kubadda cagta ayaa hadda stage ka fuulaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoonsiin doona bilo sharaftii lagu maamuusayay xulka gobolka Saaxil kabtan Daha oo kabtan u ahaa xulka gobolka Saaxil fanaanada lixaadna wuxuu dhahaa xulka gobolkaasi ayaa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu madaxa u gelin doonaa bilo sharaftii lagu maamuusayay xulka gobolka Saaxil ayaa hadda bilaa sharafti uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gudoonsiin doonaa iyagoo noqday kooxdii labaad ee finalka u soo baxda kuna guuleysata ee lagaga guuleystaan inaad oo tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland koobkii maanta ay si rasmi ah u qaadi doonto xulka gobolka Awdal waa markii ugu horreysay daawadayaal ee labada kooxood ee gobolada Awdal iyo gobolka Saaxil ay yimaadaan finalka amba ciyaarta kama dambaysta ee tartanka ee gobolada Soomaaliland oo 7 jeer hore ee laga qabtay guud ahaanba waddanka Soomaaliland 3 jeer hore waxaa ku guuleystay xulka gobolka Maroodi Jeex 2 jeerna waxaa ku
يوسف عمر وحسين مدن انه كم ذا جول وضيه يسقو جورد وين مركي عيارته حلوك قبل هذا الساحل يأوضى السعودي جول كير كورا حلوك قبل كالساحل أي شيء نيكي سقو بذبادي أودي ذين جول كبر برناع حلوك قبل كالساحل كينان وحنا من حينا تمرد سمالا نقدون سين دونا بلا شرف كل متيستي جول وضيه وقفنا سيدوك الله حسين بن ناعياريان كي كوري حلوك قبل كالساحل عياري مصطفى ميسي أي اسم بلا شرف لقوم موسي ومن حينه كم موسي كم متيستين وها عياريان كي وقفنا وريقة تضباد سومالان ومركي تضباد لغو قبطو اقران كارجيسي ستاديام امقالة ده هارجيسا داوال يلوام مدحوينيه يوغو هرريه يشان يلاباتان سنوو داي سومالان ترتو يسيقو نقضو دي ريقليها وغو هرريه عياريهان ده يسيدو كلار اللي ردا قودهان بوودن كسومالان وحاو فريت طبيعي لاباتيكي بيشاني بيشي هوري اكتوبر مدحوينة تمريد سومالان احمد محمد محمود سيلايو ترتكني عياراها قبل ده سومالان او اسلاماتنا او سوق بقبين دونو ان مدحوينة تمريد سومالان هل كان او كومو تيسين دونو او كوكو دون سين دونو بلا صرفية يكوب كوا عياريهان دي كوكو لستي تليها عيدا كبوليس كسومالان عبد الله فضل ايمان ايهو مدحوينة تمريد سومالان وقدون سيي بلا صرف وكومو تيستي isiga yeeciida madaxa booliska Soomaaliland ilaaladii iyo sidoo kale sidii aan fiicneeyday ay u ilaalinayeen garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa sidoo kale ee tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland waxa uu gudoomay oo uu wakiil ka yahay dhamaanba ciidamada booliska Soomaaliland ee sidii wanaagsanayd sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna ومدحينا تمريد الصومالي لانو بلا شرف كو قدو سيي هرقيس استاريام يضا كم متيستي إني دي رجل سي ترتن كان عيارا قبل الصومالي لان وزير كوزارة مدح تويرا الصومالي لان محمود حاشي عبدي ايا يسقرا ومدحونا تمريد الصومالي لان احمد محمد محمود سلاي وقدو سين دورا بلا شرف لهما موسي او وزارة دليرة عيارا تلحيس كصومالي لان يصيدو كلي حريدة عيارها كبدة عكس عيارها فضد يصيدو كلا كبدة كلا يقبا أي كما موسين وزارة ورفافين دا دقا كي يوعي قليتو سومالي لان أي يصيدو كلا مدحوينة تمريد سومالي لان وقدونسين دونا بلا شرف لقما موسي او يكون متاستي سيدي وانا سنيد عيارا قبل هذا سومالي لان وباهيليين خضر محمد عكولي وكم ذا ومسؤوليه وزارتها ورفافين تدقن كي وعي قلنت الصومالي لان يسودو كلا ورفضينا ذكاء هالقراء تلفزيون كي اذا عدا الصومالي لان ايا يسوق وقدومي وزارتها اللي يرضى يراها تلحيس كصومالي لان سيدو كلا هذا واحد ست وصل لو بيري دونا وكوب كلا وقدو سين دونا حلقة كوبادة عكا حلقة قبل كاوضل ويسوق وريقي تدبادة بطرتن كي تدبادة يراها قبل هذا الصومالي لان iyagu si toos ah ugu guuleystay wana markii ugu horeysay ee xulka gobolka Awdal uu ku guuleysto tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa hoggaaminaya Baashe Yuusuf Cumar iyo sidoo kale tababaraha xulka gobolka Awdal madaxweynaha Soomaaliland bila sharafti loogu talagalay ayaa uu madaxa u geliyay xulka gobolka Awdal stage-ka ayay taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gudoonsiin doona isuduba wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dalxiiska Soomaaliland sidoo kale tababaraha xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka Awdal ayaa iyagu si rasmi ah u gudoomi doona ee koobka ay ku guuleysteen ee tartanka toddobaad ee ciyaaraha gobolada Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland hadda waxa uu koobka gudoonsiin doonaa si rasmi ah ayaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u gudoonsiin doonaa ee xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo iyagu si rasmi ah ugu guuleystay ee tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee kubadda cagta halka kubaddii kooleygana ay kaga guuleysteen ee xulka gobolka Saaxil
يريانا ده حلك قبل كعود الواحد يتاجي يبرتي لو قتلا قال لك وجود دوسيو كوب كا يراها قبل ده شمال لان أو أي كقول إستن حلك قبل كساحل أو أي فاينل كان بعيارته كبدن بايستا أي سوسا بحال كابتن كحلك قبل كعود ال أي كوب كا ومدحونا تمريد شمال لان وجود دوسين ترى وحير كديب أيها المدحونين الصومالي لأنه جدون سين دون أكاب كيل لقط ثلاث جلي حلك قبل كعود الأمان تكو جولستي ترتن كعيارها قبل الصومالي لأن أو تطبيع لواتجي بيشني هراء أكتوبر كقب صومي أما بكفر مي جران كارجيس استريا من مجال ده هرجيسا كابتن كحلك قبل كعود المهيدي فرجلة أو سقو جان تكتش من عيارتي هراء أما بكلن كي هراء حلك قبل ك قبيلة لعيارة ينسقو جان تكدا وعمي أي حلك قبل كأوض لقدومي دونا كوب كعيارة قبل الصومال الآن محيدين فرق اللي يمد حيناه تمريد الصومال الآن قعنت هاي سيستان وحنا مد حيناه سر رسمي وقدون سيي كوب كي لو قطر قلي حلك قبل كأوض ايه اي مانتا كو قول استير دبال دقية يسيدو كلا تاقر ايه البدان وقران كارجيس استاريام كسوغن اي او دبال دقية ترتن كتطبعات عيارة قبل الصومال الآن وحولك قبل كأوضل أي كذا قول يستين عيارتي أي ما أنت نعم رسيجي وحولك قبل هذا ساحل إذا ما لبان بوي تمريد الشمال الآن هي يقنا سيد وكلا هس سودويتا كم عموس يا عياريها عنك قبل هذا الشمال الآن سيد وكلا كوسي سقطير يا من حوالنا تمريد الشمال الآن مركي وسر رسمي وقدوسي عياره قبل هذا الشمال الآن وصاحره taa wadiyaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan ciyaaraha toddobaadkan barnaamijkan min labadeen tan toddobaadka tan bay isugu iman doono waxaan idinku dhaafayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh